haysaa xero iyo haweenkiisa labadooda waa hambalyeynaya. Waxaana leeyahay waa guul runtii labada xisbi gaareen. Idinkana waxay idin tahay sharaf inay idin doorteen bulshadii xisbiyadu idin soo xuleen inay hoggaamisaan kownsilka labada gole. Wixii hore aad ku soo jirteen hadal bay ahayd, hawshii waa gelaysaan, waa sidaa uga shaqaysaan iyo sidaa ummadda ugu adeegtaan baa la idinka sugayaa. Annana waa idinku ducaynaa, Allah idinku asturo. Aad baa u mahadsantihiin.